السلام عليكم كورن مقعي هو جميلة برنامج شيكو كسو دوو maanta waxaan ka hadli doonaa midabada midabada waa buluug gaduud jaalle cagaar basali madow عدان فروج بني iyo قلب خفيف هبدأ إلى عيار midab kan maxaa loo yaqaan kanne midabkan maxaa loo yaqaan kanne aad ayaa u mahadsantahay inaa ila sheekaysatay waan ku salaamay laakiin xasuuso markaad rabtina i maqashid sheeko aad ii heelaysa sheeko isku qor ee waan jeclahay riix